في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا بدأ هذا عشر كينا مانت وحن كسو قادنا هنا وحن لو يقانو كريتيسيزم كلا يراد أما كريتيك أو حلا يراد أو إن القفك النقد يدو إن القفك وحكا شاكتو إن القفك أخطاء دي سي قلاداتك أسمي أتصو صارتو نقدك وحلا يراد مهمة قارو ليا وحالها مهمة دي سكين سنة يوحا كوكا نقنايا marka naqdiga la helo waxa imanaya in si yaro fudud markiiba loo ogaado qaladaadka hadii meesha naqdi jiro naqdigaas wuxuu noqon kara ila naqdiyo xukuumadda laftigeeda wuxuu noqon kara ila naqdiyo ururada laftigooda wuxuu noqon kara in qofka laftigiisa shakhsi ahaan la naqdiyo meelo badan buu naqdigu u galaya oo u baahan in qaladaadka meelaha ka dhaca la saxo hadaba dawada naqdigu waa muhiim in la helo waxaanu muhiim u yahay naqdiga marka uu jiro waxa la ogaanayaa qaladaadkii dhacayba markii la ogaanayaa hadii la kasan naqdi aanu jirin hadii aan runtii qaladaadka dhacay aan la isu sheegin maxaa imanaya in qaladaadku ay noqdaan runtii ay kobcaan ay runtii weynaadaan oo runtii aan la ogaanin muddo kooban aan lagu ogaanin kadibna mar dambe la ogaado qaladaadkii oo farabatay saxitaanku markaa uu adkaado daawo in qaladaadka la saxo oo la isu sheego runtii waa qodob aad u muhiim ah wuxuu muhiim u yahay waxa weeyaan marka uu naqdigu jiro wax la isu sheegayo waxa imanaya qofka inuu ka qayb qaato horumarka horumarka qayb qaadan kari maysid hadii aanad wixii aad u aragto dhalil aanad sheegin kama qayb qaadan kartid marka dhalisha in la sheego hadday dhalil shakhsiya tahay hadday dhalil runtii naqad ur noqoto hadday dhalil xukuumadeed noqoto intu waa mid loo baahan yahay waxa kaloo muhiim u noqonaysa dhalisha in la isu sheego waxa keensanaysa in la isu naseexeeyo nasiixada ay diintanu aad uga hadashay ay weliba ay ku tilmaamtay tiirarka islaamka inay ka mid tahay inay muslimiintu isu naseexayaan wax kale maaha waa runta la isu sheego waa in dhalisha la isu sheego daawad in dhalisha la isu sheego waa muhiim muhiim waxay u tahay waxay soo hoos galaysaa al-amru bil macruuf wan-nahyi cani al-munkar xumaanta in la iskaga digo la isu sheego oo la isa saxo wanaagiina runtii la isfaro ayay keensanaysa marka daawada waa qodob muhiim ah in dhalisha la isu sheego in la isnaqdiyo waa loo baahan yahay laakiinse wax la idhaahdaa naqdigu waa laba qaybood ama dhalisha marka la sheegayo laba mid bay noqon kartaa mar dhalisha aada sheegaysaa waxay noqonaysaa dhaliil wax runtii dhisaysay noqonaysaa oo wax hagaajinaysay noqonaysaa oo runtii ummadda horumar horseedaysay noqonaysaa marna dhalisha waxay noqon kartaa mid wax dumisa oo wax baabisa oo run ahaantii dhibta ay keensanaysaa ay aada weynaato daawada maanta waxaan rabnaa si gaara inaan uga hadalno dhalisha wax dhisaysa dhalisha horumarka keenaysa waatee maxaase loo baahan yahay qof markuu rabo dhalin inuu sheego waa maxay qodobada looga baahan yahay waa maxay mabaadida looga baahan yahay ee la rabo qofkaas inuu raaco daawo qodobkeena koowaad baan ku bilaabayna haddii aad rabto inaad dhalin sheegto weliba haddii aad rabto dhalisha aad sheegaysa ama qof u sheeg ama xukuumad u sheeg ama urur u sheeg haddii aad rabto dhalisha aad sheegaysa inay noqoto dhalil wax dhista oo wax aan dumin dhalil wax hagaajisa oo wax toosisa haddii aad rabto mabaadida waa inaad ku dhaqantaa mabda'a koowaad waxa weeyaan dhalisha inta aanad sheegin waa inaad hubisaa dhalishan ma jirtaa mise ma jirto waa inaad xaqiijisaa inay dhalishan ay jirto qaladaadkan aad leedahay way jiraan waa inaad marka ugu horeyso aad hubisaa qaladaadkan inay jiraan daawada qaladaadka adigoo aan hubin oon xaqiijin jiritaankooda cidnaha u sheegi arrintaasi khatar bay leedahay khatartaday leedahay waxay noqonaysaa been abuurashay noqonaysaa waxa laga yaabaa dhalisha adiga aad maqashay ee aanad hubin haddii aad iska sheegto inay been noqotaa laga yaaba taasina arrin adduunya aakhiraba khatar ku ah ayay noqonaysaa
maanta waxaad aad u arkaysaa markaan dalkeena ka sheekeynayno inay aad u fudud tahay qofka dhalasha inuu sheego, isagoo aan xaqiijin, isagoon ogaanin ma runbaa mise waa been ayuu iska sheegayaa. Bale marka qaar waxaa laga yaabaa inay fududahay inuu xaqiijiyo laakiinse aanu rabin inuu dabagalo. Bale waxaad arkaysaa maanta markaa aad eegto meelaha la fadhiisto oo dhan in dhaliilo badan la sheegayo, ama dad hala dhaliilo, ama mas-uuliyiin hala dhaliilo, ama cid kale hala dhaliilo, laakiinse laysma weydiiyo dhaliishaasi ma xaqiiqo jirtaa mise ma aha. Arrintaasi khatarteeda ayay leedahay. Khatarna waxa ay ku leedahay dhaliishu hadday been noqoto, haddii ay been abuuran noqoto, adigana kuuma fiicna, shaqsi ahaan aakhiradaanana uma fiicna. Marka daawada qodobka koowaad waxa weeyaan, dhaliisha haddii aad rabto dhaliil inaad sheegto ood qof u sheegayso, waxaa muhiim ah dhaliisha inta aana sheegin waa inaad xaqiijisaa dhaliishaasi ma jirtaa mise ma jirto. Qodobka labaad ee daawada waxa weeyaan, ama mabda'a labaad, haddii aad rabto dhaliil saxa inaad sheegto, haddii aad rabto inaad dhaliil sheegto wax runtii muxuu ahay hagaajisa, waxa weeye qodobka labaad waa inaad aad raacdaa istaraatiijiyad sax ah oo dhalisha aad ku sheegto. Waxaa jirta inta badan marka aan rabo inaan wax sameeyo, qorshaan sameeyaa, istaraatiijiyad baan dejiyaa wax kasta oo qofku qabanayo. Su'aalaad isweydiisaa, su'aalaad isweydiisa waxaa ka mid a, markaad wax samaynayso maxaan waxaa u samaynayaa, maxaa maslaxada iigu jira, sidee baan u sameeyaa, maxaa ka soo bixi karaa. Su'aalahaasoo dhan baad isweydiinaysaa markaad wax qabanayso. Haddaba daawada waxaa laga rabaa marka aad dhalil sheegaysana su'aalaha inaad isweydiisaa lagaa rabaa, inaad fakirtaa lagaa rabaa, inaad intaanad dhalisha aanad sheegin inaad isweydiiso dhalishan maxaan u sheegayaa, maxaan ka faa'iidayaa dhalisha inaan sheego, qofkan u sheegaya muxuu ka faa'iidayaa, maxaa runtii laga yaabaa maslaxada ee ku jirta dhalisha in la sheego, dhalisha sidee baan u sheegaa, su'aalaha waanad isweydiisaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa ay tahay dhalisha haddaad ka fikirto inta aanad sheegin, waxa imanaysaa dhalisha inaad intaad eegto ay kugu soo dhacdaa laga yaabaa dhalishan uma baahna imanka inaad sheegtaba, waxa kugu soo dhici kartaba dhalishan maslaxadba ma xaqiijinayso, maxaad u sheegay, maxaad qofka ugu sheegaysaa, waxa kugu soo dhacaysaa usluubkaa qofka ugu sheegay dhalisha. Laakiinse haddii aanad ka fakirin dhalisha sheegitaankeeda sidaad u sheegayso, maxaa imanaysaa inaad adigoo runtii kacsan dhalisha iska sheegto, marka dhalishaasi maxay noqonaysaa? Mid isu bedesha cahay iyo ceebeen bay noqonaysaa. Sababtoo kamaad fakirin dhalishan iyo maxay keensan kartaa, maxaa maslaxadee ku jira, sidee baan u sheegaa, su'aalahaas maad weydiinin. Saa daraaddeed waxaa la idhaahdaa haddii aad rabto dhalishaadu inay noqoto mid wax runtii dhisaysa haddaad rabto, waa inaad intaanad dhalisha aad sheegin aad isweydiisaa istaraatiijiyadaad u sheegayso dhalisha, oo su'aalahaasoo dhan aad ka jawaabtaa. Daawada waxaa la idhaahdaa, oo qawaaniinta maanta caalamka ka hadasha saxaafaddu waxay idhaahdaan, qofka saxafiga markuu dhalil sheegayo waxaa la ugu muhiimsan laga rabo waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano niyad wanaag. Niyaddaadu waa inay wanaagsantahay markaad dhalisha aad sheegayso. Haddii aanay niyaddaadu wanaagsanayn oo xumaani ay ku jirto oo xaqdi iyo xasad ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa qaanuunka hortiisa in kiis lagugu helo. Waxaa laha tilmaamo qofka inaanay niyad wanaag aanay ku jirin waxaa ka mid a, qofkoo baadhitaan fara badan aan samaynin, qofka saxafigoon kiiska aan baarin oo markiiba soo dhiga oo markiiba sheega, waxaa tilmaamaysa niyadiisu inaanay wanaagsanayn. Waana kiisaska inta badan lagu helo saxaafadda caalamka marka runtii maxkamada la horgeeyo. Waxaa kaloo ka mid a qawaaniinta caalamigu ay dhigayaan marka laga sheegaynayo xorriyadda saxaafada, ninka saxafiga markuu dhalil sheegayo waa in dhalisha uu sheegaya ay maslaxad ku jirta, maslaxad caamo ummaddu waa inay ku jirta. Haddii aanay maslaxad ku jirin dhalisha inaad sheegto, waxaa lagu leeyahay dhalisha laftigeeduna dambi bay isugu kaa rogaysaa, ayoo dembiilaad noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Dhalisha marka aad sheegayso waa inaad ka fakirtaa maxaa maslaxadee qaranka ugu jira inaad sheego dhalisha. Haddii maslaxadba aanay ku jirin inaad dhalisha aad sheegto, hebel baa waxaa sameeyey, haddaanay dadku wax alla waxay ka faa'iideen aanay jirin, maxay noqonaysaa? ceebeen bay soo bedelaysaa, kiis gaaroo lagugu qaaday soo bedelaysaa. Bale waxay qawaaniinta caalamku ay dhigayaan ee saxaafadda ka sheekeeya, qawaaniinta saxaafaddu mabda'aadka u muhiimka ah ee ah dhalisha marka aad sheegayso, waxaa muhiima ninka saxafiga inuu hubiyo dhalishu inay jirto xaqiiqa ay tahay, shaki aanay lahayn. Arrimahaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan qodobkeena labaad bay tilmaamayaan, oo odhanayaa dhalisha inta aanad sheegin ka fiirso, ka fakir istaraatiijiyada saxda ah ee aad ku gudbinayso waanaad muxuu ay ka baaran degtaa.
dawadee mabda'a saddexaad ama qodobka saddexaad waxa weeyaan marka dhalisha la sheegayo waa inaad runtii awooddaada waa inaad saartaa xalka waa inaad saartaa mush kaliya awoodda ha saarin qaradka ha saarin qaradkan dhacayun ha bomboonine laakiinse awoodda waxaad saartaa maskaxda waxaad saartaa war xalku waa maxay dawada qodobkaasi waa muhiim sababtu waxay tahay marka aynu rabno inaynu wax dhisno marka aad rabto naqdiga aynu sheegaynaa inuu noqdo naqdi wax dhisaa waa inaad ka fakirtaa xalka waa inaad ka fakirtaa laakiinse awoodda aanad saarin mushkiladda iyo qaladka aanad awoodda saarin tusaale aan ku siiyo waxaa dhacay kaagii yaraaba imtixaankii ku qaldamay oo uu ku dhacay imtixaankii qalad weyn u sameeyey markaad rabto kaagii yaraa inaad qaladkaa u sheegto tiraahdo waad qaldantay maxaa lagaa rabaa keliya lama rabo inaad tiraahdo waa dhacday saaqid baata lama rabo haddaad sidaa tiraahdo awoodda maxaad saartay qaladkii iyo mushkiladdii baad awoodda saartay xalka lagu leh awoodda saar oo maxaad tiraahdaa waxaad tiraahdaa aabba waxa weeyaan imtixaanka marka la gelayo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa loo gala imtixaanka marka la gelayo waxaa la rabaa inaad diyaariso ood u fadhiisato waxaa saad wax u akhrido imtixaanka marka la gelayo waxay waxaa sameyn marka qofkii yaraa la sheeg waxaad u sheegaysaa halkii baad u sheegaysaa mushkiladda uu oredi way dhacday ka gudub baa lagu leeyay mushkiladda mustaqbalka ka sheekee si aanu ilmihi qof mar kale u dhacin waana mustaqbalka ka sheekaysa ood u sheegtaa mustaqbalka sideebaa imtixaanka u gelayaa sideebaa saxa markaa u sheeg laakiinse wixii horaa u dhacay ha ugu soo celcelin dawada waxaa la mid a marka aad tahay xisbi siyaasiya oo raba ummaddan inuu runtii wax ka bedelo maxaa laga rabaa inaanad mushkiladda iyo qaladka iyo dhaliisha oo keliya aanad awoodda saarin waa inaad markaad wax dhaliilayso waa inaad sheegtay xalka waa inaad sheegta marka aad leedahay biyo la-aanbaa maanta hargeysa ka jirtaa xalka waa inaad raacisaa taasi maxay keensanaysaa inuu dhaliishaadu ay noqoto mid wax dhista taasi waxay keensanaysaa dhaliishaada inay ka faa'iidaystaan cidda rabta inay wax dhistaa laakiinse keliya awoodda haddaad saarto dhaliisha oo wax kasta uun dhaliishun aad sheegto oo mushkiladda uun aad sheegto xalba aanad keenin xuluusha aanad ka hadlin problemiskuna aad awoodda saarto mushkiladdu maxay noqonaysaa adiga laftigao baritol marka aad timaado lamidumaad noqonaysaa marka dawada maxaa lagaa rabaa oo qodobkan uu tilmaamaya qodobkan daawad wuxuu tilmaamaya qodobkii saddexaade marka aad rabto inaad dhaliishaadu noqoto mid wax dhistaa awoodda waa inaad saartay xalka iyo sida lagu helayo laakiinse aanad awoodda saarin mushkiladda iyo qaradka awoodda waa inaad saartaa mustaqbalka iyo in hore loo socdo laakiinse wixii lasoo dhaafay ee dhacay iyo mushkiladii dhacday qaladkii dhacay awoodda ha saarin ha kuna celcelin ee ka gudub baa lagu leeyay qodobka afraad wuxuu yahay ama mabda'a afraad ee haddii aad rabto runtii dhaliishaadu inay wax dhisto loo baahan yahay daawade waa inaad runtii ixtiraamtaa qofkan runtii muxuu ahaa aad dhaliisha u sheegayso shakhsiyaddiisa waanad ixtiraamtaa jiritaankiisa waanad ixtiraamtaa waa inaad dhaliisha aanay noqon dhaliil qofka aad ku dhaliilayso shakhsiyaddiisa waxaa daawada lagu leeyahay dhaliishaadu haddaad rabto inay sax noqoto qofka umuurihiisa khaaska dhaliisha ha gelinin shakhsiyaddiisa gaarka ha dhaliilin laakiinse waxaad dhaliishaa dhacdada iyo fikirka dhalin laba kala saar baa lagu leeyay daawada waxaan dhacay qaladkan dhacay iyo qofka kala saar qaladka dhacay waad dhaliili kartaa wax waad ka sheegi kartaa laakiinse qofka waxba kama sheegi kartid qofka waxyaalaha u gaarka waxba kama sheegi kartid waana arrimaha maanta aadka u qaldan ee waddankeena ka dhaca oo waxaad arkaysaa qof markala dhaliilayo lama kala saarayo qofkan iyo problemku sameeyey lama kala saarayo lama kala saarayo qofkan iyo fikirkii uu keenay ee qaldanaa lama kala saarayo lama kala saarayo qofkan iyo qaladka uu ku jiro qaladka waad dhaliilaysaa waad u sheegaysaa sida saxdaad u sheegaysaa laakiinse qofku ixtiraam buu kaa mudan yahay maamus buu kaa mudan yahay marka waa inaad iska ilaalisaa haddii aad qofkii siyaasigaa ka soo qaad wasiir baad dhaliilaysaa haddaad wasiirkaasi waxa weeyaan shakhsiyadiisu waa nin noocaas ood isagii toos u abaarto dee dhaliil maad sheegin isagii baad cayda marka maxaa laga rabaa wax qabadkiisa ka hadal waxa qalad uu sameeyey ka hadal waa loo baahayata waa in la saxaa laakiinse isaga iyo shakhsiyaddiisa iyo waxyaalaha u gaarka ah ee isaga khaaska u ah intaa midna waxba ka sheegi kari maysid oo waa wax sistamkuu ilaaliyey shuruucdu ay ilaalisay shareecada islaamku si gaara u ilaalisay qofkasa sumcaddiisa iyo jiritaankiisa iyo shakhsiyadiisa waa la ilaaliyay laakiinse qaladka uu ku kacaayo ee shaqadiisa ku saabsan waxbaad ka sheegi kartaa dawa qodobkan waxaa la mid ah qofka haddii aad markaa dhaliishii isaga aad toos u abarato shakhsiyadiisa aad abaarto qof uu isdifaacaya qofka dhaliisha ma qaadanayo markaad qofkii ku tiraahdo axmaq baato jaahil baato dee isagii baad abaarto laakiinse ficilku sameeyey haddaad tiraho ficil kaa dhacay aqoondaray ahayd ama sidii loo baahnaa looma qaban
فعل كيف كهذاش مرك هذا وضع الله هذا وين أذكر صارته يو شخص يجيو يدي بعثة ذي قرأت خوكله وين أذكر صارته قاضي كشان هذا وضع وحية أما مبدأ شان هذا وحية هاي كلمات كأديك سنسا وين النقضان كلمات صحة كلمات كوه بروا وين النقضان كلمات رنتي أذو في عن قفك سوتش دنا يا وين أذكر عبرتها دليل شاله هذي قفك على دليل يسوع لكن كلمات كأديك سنسا النقضان كلمات أذو حل جرأة كلمات أذك أو رنتي أم في عن هديهن حتى دليل شاله حتى في عن تقف مقعدان هاي marka taawada maxaa laga rabaa kelmadka adeegsanaysa waa inay noqdaan kelmad ku haboon dhalisha ku haboon kelmad qofka soo jeedanaya waa inay noqdaan hadii kale qofku runtii wuxuu isku dayay isaga laftiisuna inuu arinta ka jawaabo oo si kale uga jawaabo tawaqodobka muxuu ahaay mabda' lixaadi waxa weeyaan ee runtii loo baahay in la timaado hadaa rabto dhalishaadu inay wax dhisto waxa weeyaan dhalisha marka aad sheegayso waa inaad wanaaga wanaaga qofkana waa inaad sheegtaa قف كست وناج يحمان بوالي هذي أذ أول تسهر تكري قف حمان تيسون إن أذكر شيء كيسو حمان تيسون إن أبار بارو قلادات كيسون إن تبار كشام معنى ذو محي ذو حدس ميسد دلش هذا واحد اسمه يسوع دلش هذا واحد أول تسهرتي قف كحمان تيسي قلادات كيسي ده وضع محل جربه مرك أدرت دلش هذا إن واحد استو وين قف كوناجيس أشكته قف كوناجيس وين أذكر سو شيء كيسا كده مرك حد دلش هو ذراع كرتها كذب دلش يسوى شيء كرتايو وحاس أيات كقلدان تاعه وحاس أوبه إنها صحده وضعران كرتها قف محد درامي وقت قاسي قف مكذ وناجيس شكته وحقبت كيس شكته محد درامي إن أثنتي ميزان في عن سهرتي وحد رامي إن أضوع اعترافتي وحقبت كيسي وأنا كيسي لكن سمرك أدريش وكله كهذا شو محو أركيا إن أتقف حاسدة أو حقد وكشره أو حمانتي سكلي رهذناي طب القذب كله هالكراعي وقذب كسيو حويا مرك أضربته إن أضوح شرته عدالة بلقى فريا سادرة عدالة محك إن سنسا إنصافك محو كان سنيا قفك وأنا كيسة يا محمانتي سبا إن الله بضب سوق عادته labadeeba inaad sheegto weeyaan cadaaladu saasi ku jirtaa cadaaladu kuma jirto oo kaliya qofka inaad ku daba gasho xumaantiisa kaliya qofka inaad ku daba gasho waxyaalaha qaladaadku sameeynaayo oo wanaagisa ka tagto qof aan labada lahayn ma jiro qofka sa wanaagi qaladaadba waa u leeyah hadii aad ma xarabto dhalisha inaad saxdo wanaagisana waana sheegtaa kadib qaladaadkiisana aad sheegtaa soo qofkaas uu qaato dawo qodobkaasi waxa weyn waa kelixaad qodobka todobaadada waxa weeyaan وين هذا مكان أغرب تدلش إين هالشيكتو وين القفك روش شيكتو محل كربتها دلش هذا إسكش شيكتو أو واحد عام عاد كش شيكتو أو قف كان أنو أجيب واحد كربتو مشكلة به نقصا تصالح ده وضع عنكو سيو قف شق على هذا كتر سن أي شق هذه صحنتك ما كسو حاتري شق هذا ضوي حنتك قف ما كذ كذ شق هذا ضوي حنتك وقت دلش لكن سقف كان أمات شيء محل كربتها قف كان ما جرنا يوم شق هذه صحلك كحنتك marka aad u sheegto shaqada halku ku xun yahay qof markaas isku dayo inuu isbeddelo inuu hagaajiyo marka aad tiraa shaqadaadu waxay ku xun tahay waxa iyo waxa iyo waxa ma qabatid qof muxuu isku dayaa wixii inuu hagaajiyo laakiin si caam ah hadaa u tiraa shaqadaadu waxay xun tahay maxay manaaya inuu naqdigaagu noqdo ama dhalishadu waxay noqonaysaa mid wax dhisay saadir dawada maxaa laga rabaa hadii aad rabto dhalishadu inay wax dhisto waa inaad qofka u sheegtaa maxaad ka rabtaa وأنا ترى هذا وح لقى ربع شقالي وح إياه وح إياه وح إن تقبطه وح لقى ربع إن ضدك الصدق إياه الصدق ولا رقته وح لقى ربع وح إياه وح قف مركمك وقرته وح لقى ربع وح سكدي إنه سهجات شيو سيد رأي دوا وح لقى ربع هذي أدليل شيء قصو أدليل هذا يا عام قن قف كي بترتين أدليلته بقاسا وح قف كي كل شيء قصو وح رنتي أن لا تابن كرين أو عام أو لجرن كرين طلهم حقوق كاسي سمي marka maxaa laga rabaa qofka marka dhalisa dhiril xadidan oo toos ah oo la taaban karo oo ko iyo laba ah oo qofku fahmi karo waana u sheegtaa marka samaxay imanaysa qofka inuu isra isa sax oo dhalisha lagu sheegay isa sax laakiin sahadad wax caama sheegto shaqa qof qof fiican ma tihid iyo shaqaale xun baatay ma shaqaysati kelmadka noocaasa qofku ma fahmay ma fahmay waxa ka qaldan sumaka u fahmo qofku waxa ka qaldan waana u xadidaa tawad qodobka waxa raacaya oo qodobka sideedada dhalisha haddaad sheegay soo rabta dhalishadu inay wax dhisto waa inaad ku runtii baagtaa waqtiga ku haboon iyo meesha ku haboon waqtiga ku haboon waa inaad u sheegtaa qofka haddii qofku waqti aanu diyaar u ahayn waxa jira qofku waqti aanu dhalisha diyaar u ahayn qofku marbuu kala kacsan yahay marbuu misaaj iyo misaajkiisu aanu fiicnayn marba runtii dhibaato gaar ah haysataa haddii dhalisha waqtiga ku baagto qofku ku dhageysan maayo laakiin si waqtigu qofku soo jeedo oo dhalisha qaadan karo oo wax maqli karo haddii dhalisha ku baagto oo qaadanaya qofkii uu careysan hadda dhalisha ku beegto oo aad runtii dhalil u sheegto maxay imanaya inuu soo xarodo
marka maxaa laga rabaa daawada dhalashada waqti ku haboon ku baay wax kale daawada laga rabaa meesha ku haboon waa qofka dhalasho ugu sheegta hadii aad rabto qofka dhalay inaad u sheegto oo isagoo umad dhex fariya u sheegto miyu qaadanaya dhalasho waa maya sababtoo maxay noqonaysaa faadixad bay noqonaysaa marka maxaa laga rabaa waa inaad la eegtaa dhalasho aad sheegayso meesha ku haboon iyo waqtiga ku haboonba waa inaad ku eegataa marka qaar baa loo baahay si publica dhalasho inaad u sheegto oo umaddu ay ogaato marka qaar baa loo baahay taalif digeeda marka markasta waa inaad eegtaa waxa aad sheegayso dhalashan waqtiga ay ku habboontay waqti baa jira ay ku habboonaanayso qofka si gaara inaad ugu sheegto oo cid kale aanay ogeyn oo qofku isa saxi karo marka daawadu waa inaad eegtaa dhalasha aad sheegaysaa waqtigeebay ku habboontay xaggeebaana ku habboontay qodobka sagaalada arrinta raacaya daawad wax weeyaan ee ah mabda isna aada u muhiim ah dhalasha marka aad sheegayso dhalasha waa inaad qofkan u sheegtaa aada u sheegayso inay raygaaga tahay raygaaguna khaladna uu noqon karaa saxna uu noqon karaa laakiinse dhalasha had ka dhigin aad qofka u sheegayso inaad keligaa saxsantay anigu maa saxsan adiguna waad qaldantahay sidaa yaanay noqon sababtu maxay tahay haddaad qofka kale ka soo qaado markas inuu qaldan yahay haddaad markaas iska soo qaada adiguna inaad saxsan tahay adna dhalo kaa qaadan mayso bani aadamkuna sidiisaba waxaad ogaataa mana wada saxsanaan karo mana wada qaldanaan karo qofku qalidna uu geli karaa saxna uu geli karaa raygaagu saxna uu noqon karaa qaradna uu noqon karaa raygaaguna labadaba u ixtimaalaya qaradna uu noqon karaa saxna uu noqon karaa marka maaha qaradkan anigu waxaan sax u arkayay inaan kaaga dhigo inuu isagu sax yahay oo wax kaloo sax aanay jirin qodobkaasi daawada waa muhiim oo qofkaad u sheegaysa markuu ogaado inay raygaagii tahay uu soo dabcaya laakiinse marka aad ku tirado waryaa waxaasi waa sidaas waana sax muxuu aaminayaa isdifaacaya sababtu waa maxay isagiibaad runtii dhalasha u jeedisay kibriyaagiisii isla weyn iyo shakhsiyadiisibaad abaartay maskaxdiisibaad abaartay ood ka dhigaysa waxba inaanay garanayn isdifaacaya laakiinse markaa tiranayo aniga sidaasay ila tahaye adiga maxay kula tahay qofka markaasuu ku sheegay dareenkiisa wuxuu ogaanayaa runtii inaanad waxaan ku qasbeen markaasuu sida saxda qaadanaya dawa qodobka ugu dambeyn kusoo khatiminaa waxa weeyaan waa qodobkii tobanaade ee marka aad dhaliil aad sheegayso lagaaga baahiya inaad raacdo waa inaad isku dadaamo marka qaar inaad bal ka istaagto dhaliisha qofka kale halkuu ka taagan yahay iska soo qaad qofka kale inaad tahayba sidaad u aragtaa dhaliisha yacni qofkan aad dhaliilayso eed wax ku sheegayso haddaad dhinaciisa istaagto sidiisa aad u fakirto wax laga wax in iska kaa bedelaan qof baad dhaliilaysaa ka soo qaad shaqa xumaad ku dhaliilaysaa hale qofkaas waxba muu qaban bal waxaad ka soo qaadaa inaad adigu lafdigaagu meesha uu tagay aad taagantay wax laga yaaba markaa inaad aragto duruufo gaara duruufo iminka aanad arkayn oo laakiinse isagu ogyahay baa jira waxqabad la-aantiisa waxa laga yaabaa duruufo inay ku kalifayaan inay arrimo jiraan baa laga yaabaa inay waxyaala badan oo adig kaa qarsoon oonadugan ay jiraan baa laga yaabaa adigu laakiinse ma ogin laakiinse haddaad meeshiisoo kala fadhiisato ood iska soo qaaday isaga inaad tahay markaasaad la dareemi kartaa dhibaatada isaga haysata marka daawada muxuu qodobka ku leeyahay wuxuu ku leeyahay dhalasha marka aad sheegayso waxaad iska soo qaadaa bal qofka kale halkuu taagan yahay inaad taaganta iska soo qaad siduu u fakaray inaad u fakirayso ka soo qaad marka maxaad fahmi kartaa qofkan duruufuu ku jiraa fahmi karta duruufuu qofku ku jira haddaad markaad fahantaan maxaa kuu soo baxaya qofkan inuu macduur yahay baa kuusoo baxaysa inuu cudurdaar haysaa kuusoo baxaysa kadib maxaa imanayaa dhalashaada inaad dib ula noqotaa dhici kartaba oo tiraahdo wallahi isagaa iga saxsan sababtu waxay tahay duruufaha uu ku jira haddaan ku jiri lahaa sidaa uu sameeyo ma anba samayn lahaa marka daawa qodobka muxuu tilmaamaya dhalasha marka aad sheegayso waa inaanad keligaa inaad saxsantay aanad iska soo qaaday oo qofka kalena uu markasta qaldaya waa qodob muhiima ugu dambeyntii daawad waxaan kusoo gabagabin casharkeenan maanta in dhalasha in lasu sheegay waa muhiim dhalasha waataynu wax ku saxayno waataynu horumar rabna inaan ku gaarno waatan rabna in xaqiiqada la istaabsiiyo waatan rabna runta in lasu sheego laakiinse taasi maxay u baahan tahay wasiilo saxa oo wax dhista inaan isticmaalno maanta qaababkan dhalasha iskugu sheegaynaa run ahaantii waa qaabab aada aan fiicnayn waa qaabab keensan kara marka qaar qaranka runtii dumintiisa marka qaar waxay keensanayaan shakhsiyaad badan oo aada u wanaagsanaa in hoosu dhac badan uu ku imaado oo ay nacaanba waxqabadka dalka iyo dadka loo shaqeeyo bal marka qaar waxay keensanayaan inay dadku isnacaan marka qaarna waxay keensanayaan in la kala tago tafaruq u imaado ummaddu ay isnacday keensanaysaa bal marka qaar waxaa laga yaabaa kelmad yaroo tiraahdaa inay keensato dagaalo inay dhacaan dabada marka maxaa lagaaga fadhiyaa kelmadda kaasoo baxaysa
ee dhalisha ee rabta inaad jeediso waa in niyad wanaagga timaada xaqdi xasad waa inaanu ku jirin runta waa inaad rabta inaad sheegto nasiixana waa inay ka tahay wasiilada ugu fiicanna waa inaad raacdaa intaas ay ku soo koobayna wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh